kooxda kubadda cagta waddanka Spain ee Valencia ayaa ku guuleysatay koobka Copa del Rey kadib markii ay 2-1 ku garaacday kooxda kubadda cagta waddanka Spain ee Barcelona ciyaar ka mid ahayd finalka koobka. Tartanka Copa del Rey oo ah koobka boqorka waddanka Spain oo sanad walba dabayaqadiisa xilli ciyaareedka la qabto, kooxda Valencia ayaa si lama filaan ah u karbaashtay kooxdii awoodda badnayd ee Barcelona, waxaana guuldarada labaad noqonaysaa guuldaradii labaad oo xidhiidh ah oo soo gaadhay kooxda Barcelona kadib markii si xun looga reebay tartanka koobka kubadda cagta naadiyada horyaalada qaaradda Yurub ee loo yaqaan UEFA Champions League. Kulankaasi oo ay Liverpool ku karbaashtay, Valencia ayaa haddaba xalay markii ugu horreysay tan iyo 2008-dii waxa ay ahnatay koob ka mid ah koobabka ugu muhiimsan ee laga ciyaaro waddanka Spain. Barcelona ayaa lumisay fursadda ay markii shanaad oo xidhiidh ah ugu guuleysan karaysay Copa del Rey, balse waxay weli u muuqataa in Barcelona ay ku jahawareersan tahay masiibadii ka soo qabsatay Anfield ee tartanka champion-ka. Inkasta oo Lionel Messi hal gool ku soo celiyay Barcelona, waxa ay haddana awoodi waayeen inay soo laabasho dhammaystiran sameeyaan oo ay ciyaarta ku soo gabagabeeyaan 2-2, waxaana ciyaartu ku dhammaatay 2-2 ay guusha ku raacday kooxda kubadda cagta ee Valencia oo lagu naanayso fiidmeerta. Daqiiqadii 22-aad, Valencia ayaa ugu dambeyn heshay goolkeeda furitaanka ee garoonka gilgilay kadib markii uu Gamero si fiican ugu hubsaday shabaga kubad uu ka helay Jose Gaya, waxayna ciyaartu noqotay 1-0 ay hoggaanka kula wareegtay kooxda Valencia. Daqiiqadii 33-aad, kooxda kubadda cagta Valencia ee loo yaqaano fiidmeerta u keensatay goolkeeda labaad, halkii ay Barcelona ku mashquulsanayd inay goolka koowaad iska soo bado, waxaana goolka labaad u dhaliyey Rodrigo oo kubad qurux badan ka helay Carlos Soler. Xaaladda ciyaarta ayaa noqotay mid waali ah oo ay jamaahiirta Valencia si weyn xamaasad u muujiyeen, waxaana ciyaartu ku socotay 2-0 ilaa laga soo gaadhiyay daqiiqadii 77-aad oo kooxda Barcelona ay heshay goolkeeda madiga ah, waxaana goolkaasi u saxeexay Lionel Messi oo kubad furan ka helay goolka bartamaha goolka. Tababaraha kooxda Barcelona Valverde ayaa xiddiga difaaca uga ciyaara kooxda Barcelona ee Gerard Piqué waxa uu geeyey ama ka safay khadka dhexe markii ciyaartu bartamaha maraysay si uu kubada madaxa fursada ugu keeni karo, balse taasi waxba sooma ay kordhin. Ugu dambeyn ciyaarta ayaa ku dhammaatay 2-1 ay Valencia ugu guuleysatay koobka Copa del Rey, isla markaana ay Barcelona kaga joojisay inay markii shanaad oo xidhiidh ah koobkan ku guuleysato. Barcelona waxaa sidaas iskugu raacaya qalbi jabkii ay ka soo qaadeen Liverpool tartanka champion-ka iyo xalay oo sidaasi loogu quusgooyey, waxaana guuldaradaasi madax xanuun ku riday xiddiga kooxda Barcelona iyo xulka qaranka Argentina Lionel Messi oo isu diyaarinay inuu hanto markii lixaad oo xidhiidh ah kubadda dahabka ah ee xiddignimada adduunka. Waxaana taasi dhoola ka qosol ku keeni doontaa halyeyga Boortuqiiska ah ee u safta kooxda Juventus oo doonayay inaanu dhaafin kubadahaasi.